kulanti wacan saxbayal halkan waa dhaanka wararka kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah fadeexo ka taagan xarunta baarlamaanka soomaaliya xildhibaanno bannaanka keenay lacagaha uu luunsaday guddoomiya aadan madoobe golaha wasiirada xamsa oo heshiisi cusub meel mariyey iyo williyam rutu oo kala diray golihiisii wasiirada qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran aynu ka horreyney fadeexo culus ayaa ka taagan xarunta baarlamaanka soomaaliya xilli xildhibaannoda ay qaarkood bannaanka keeneen lacagaha ulunsaday guddoomiya aadan midoobe iyo fadeexadda weyn ee hareysay xaruntii dhammayd ee golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliyeed si weynayaa looga cabanayaa nadaafadarre baasan oo ka taagan suuliga iyo makaayadaha xarunta baarlamaanka xilli la sheegay in nadaafadarre ay ka jirto oo suuligaaan la nadiifin sidoo kale ay go'een tubooyinkii gacmi dhaqashada ee makaayadaha ku dhex yaalla baarlamaanka taasoo muujinayso in fadeexad qaran ay tani noqonayso xildhibaan maanta ka qaylinaya in nadaafad darro weynay ka jirto halkii uu ku shaqaynayey isla markaana guddoonka uu lunsaday lacago badan waa tallaabo kuwu muujinaysa halka iyo meesha ay kala taagan yihiin aadan madoobe iyo xildhibaanadiisa taasoo dhabbaha u xaarayso in xildhibaanadu ay soo dejiyaan mooshin culus oo kadhana aadan madoobe iyo in ay u muuqato in ay xarunta baarlamaanka dhibaatooyin xooggan ay ka taagan tahay xildhibaan maxaamed ibraahim macalimu oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee soomaaliya oo qoraal soo saara ayaa soo bandhigay fadeexo weyin oo ka taagan xarunta baarlamaanka xildhibaanka ayaa waxa uu bannaanka keenay in nadaafaddarro iyo dayac weynuu ka jiro musqulaha ay isticmaalaan xildhibaanada ee ku yaalla xarunta baarlamaanka soomaaliya macallimu ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay jirto lacag bil walba laga jaro xildhibaanada taasoo gaarayso kumanaan dollar haddana aan waxba lagu qaban xildhibaanka ayaa soo jeediyey in arrintan lagula xisaabtamo guddoonka sare ee golaha isagoo ku dooday in lacagtan ay wax badan u tari lahayd xitaa ciidamada soomaaliya xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya waxaa laga jaraa bil kasta boqol dolar qmudan marka lagu dhufto boqol dolar waauboqo oo dolar bishii maadaama ay lacagtaasi socotay muddo ka badan laba sano wadarteedu waxaay gaaraysaa lacag buuran oo shacabka soomaaliyeed ama ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed wax ka dabooli kartaa ayuu yidhi xildhibaan macalimu waxaa kale uu sii <muchari> raaciyey guddoonka baarlamaanka waxaa la joogaa wakhtigii lagurxsaatamay lahaa lacagaha iyo kuwo kale oo baarlamaanka loogu talagalay balse la leexsaday sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in xitaa aanay shaqaynaynin tubooyinka ku jira masqulaha xarunta baarlamaanka islamarkaanaysan jirin cid nadiifisa ama ka shaqaysa suuliyada ay isticmaalaan xildhibaanada iyo shaqaalaha baarlamaanka maxamed ibraahim macallimu ayaa guddoonka sare ee baarlamaanka ku eedeeyey dayac badan wuxuuna fariin u diray xafiiskaanti dhowrka guud oo uu ka dalbaday inuu arintan soo farageliyo si loo ogaado halkaay ku baxaan lacagahaasi wax kale iska daayay tubooyinka suuliga ee lagu farxasho xarunta golaha shacabka oo intooda badan ee waa hore burburay xitaa dayactir laguma sameeyo maqaayadaha caadiga ah ayaa le shaqaale nadiifiya suuliga oo u taagan inta aan baarlamaanka joogay ma arag hal qof oo uu u e taagan nadaafadda suuliga hadda waa goob ay ku shaqeeyaan ku dhawaad afar boqol oo ruux oo isugu jira xubno baarlamaan iyo shaqaale xafiiskaanti dhowrka guud waa sugaynaa ayuu mar kale yidhi maxamed ibraahim macallimu oo isagu bannaanka keenay xogtan sheegaysa in fadeexad iyo bob culus u ka taagan yahay xarunta baarlamaanka hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo toddobaadkan uu furmay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka soomaaliya وحونا كو بلو دي دود حوغن يح بانو كو دواقي معارض عصوب يا إنا يلحسا تميان قدونك كا يحو كو مدى برلمان كا الصماليا وحي سوين قدينيهين هابكا إياها نانكا وحو قدومينا يان آدم دوب يكو حيقين نديسا لنا شركة تدواد لها أها يقولها وزير ذا حكومة دا سماليا أو قدو من يرهز الوزارة حمزة عبد بره أيام ما أنت لو أنسيحية شرعية مهيمة قولها وزير ذا أيا عن شورها الدغلية. iyo xeer nidaamiyaha maalaynta maaliyadda guud siyaasadda deymaha iyo hannaanka amahashada iyo soo saarista damaanadaha golaha ayaa warbixin ku saabsan horumarka iyo dhismaha kaabayaasha shaqaalaha dalka waa dhaqaalaha dalkaka dhagaystay wasaaradaha howlaha guud oo soo bandhigtay waddooyin laga dhisayo garowe baydhaba iyo kismaayo sidoo kale wasaaradda ayaa soo bandhigtay waddooyin qorshuhu yahay in laga dhiso magaalooyinka beledweyne iyo dhuusamareeb halka muqdisho laga hirgelin doono biyomareenno iyo dhuumo qaado bullaacadaha golaha wasiirada ayaa ugu dambayntiiina wuxuu warbixin ka dhagaystay wasaaradaha amniga gudaha iyo difaaca howlgallada lagu cilabtirayo kooxda shabaab ee ka socda qaar ka mid ah gobolada dalkan soomaaliya waxa uuna golahu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo deegaano dhawr ah looga sifeeyey kooxda shabaab oo ay ka mid yihiin buurweyn iyo shawo ka tirsan gobolka hiiraan kuwaas oo laga qabsaday kooxda wejiga labaad ee dagaalka oo dhawaan bilaaban doona ayaa la filayaa in looga sifeeyo deegaanada ay weli kooxda kaga harsan tahay maamulka hiirshabelle iyo galmudug iyadoo loo gudbi doono koonfur galbeed iyo jubbaland sidoo kale golaha wasiirada ayaa dib u dhigay wax kabeddel lagu samayn lahaa hay-adaha amniga si gaar ah taliska booliiska iyo milatariga waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in magacaabistii mar kale saraakiil muhiima oo la sugaya dib u dhacday kadib soo laabashada xamsa oo maanta si halhaleela ku tegey xarunta fadhiyada iyo shirarka ee golaha xukuumadda soomaaliya taasoo markii dambe durmar guud lagu sameeyey howlaha shaqo ee xukuumadda horyaalla ugu dambayntiina ruto ayaa kala diray dhammaan golihii wasiirada ah ee dalkaasi kenya madaxweyneha kenya william sameeyo ruuto ayaa kala diray maanta golihiisa wasiirada marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda madaxweyne rutu ayaa sidoo kale xilkii ka qaaday xeraalyihii guud ee dalkaasi kenya roto aya e -qaps, e ka ayaa waxa uu sheegay in go'aankan uu qaatay kadib dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kenya eqasabka ee ka dhigay in madaxweynuhu ka noqdo sharciga maaliyadda ee auiyo kadib markii la tixgeliyey codsiga kenyaanka iyo weliba qiimayntii golaha wasiiradiisa tallaabadan ayaa qayb ka ah cadaadii subaadyadii u dambeeyey ruutu uga imaanayey baarlamaanka kenya oo ka dalbanayay inuu eriyo wasiiro ay ku sheegeen kuwo fadhiid ah musuqmaasuq badan oo aanna hawshii loo yigmaday qaban karin kenya ayaa la daalaadhecaysa natiijooyinkii ka dhashay dibadbaxyo waddankaas o dhowaan ah qarqiyey oo loga soo horjeeday siyaasadda ruutu ee dhinaca maaliyadda iyo canshuuraha taasoo markii dambe uu madaxweynuhu ka noqday oo dhallinyarada ay hogaaminaysay ayaa dalkaasi ka abuuray mushkiladdii ugu weynayd labo sano ee ruutu uu xukun ka hayo taasoo sababtay qasabna ka dhigtay in lakala diro dhammaanba golihii wasiirada dibadbaxyada kenya ayayna u muuqdaan inuu ka jawaabayey kenya madaxweynaheeda codsiga shacabka kaasoo a in lagu roreejiyey dhammaan dadka wasiirrada ee xukuma kenya ee fashilmay ugu yahaan soddon iyo sagaal qof ayaa ku dhintay dibadbaxyada oo rabshado watay oo dhismaha baarlamaan kenya muddo kooban lagu galay oo dabal qabasiiyey bishii lasoo dhaafay waxayna u muuqataa in tani cashar ay u tahay soomaaliya iyo waddamada kale ee soo koraya oo ku aaddan in dalalka dililooday musuqmaasuqa iyo baabka hantida dalka lagu horwareejiyoy dhammaan mas-uuliyiinta iyo xubnaha dawladahaasi hogaamiya saaxb ayaalo waa nagaynta wararkii ugu dambeeye xaaladda waddanka nabadgelyo